shuhadadu kuna fooyse dagaalkii 15kii bishan ka dhacay deegaanka Burujeed ayaa degmada Guraco loogu sameeyay quraan aqris iyo duco waxana kulankan soo qaban qaabiyay dhalinyarada degmada Guraco kulanka waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan degmada iyo maamulka degmada Guraco Abdullahi Ahmed Samatar oo ah gudoomiyaha gudiga dhalinyarada abaabulkan waday ayaa sheegay in ujeedku ahaa dhiirigelinta ciidanka xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee dagaalka kula jira qawaarij Al-Shabaab waxa soo gaarsiiyay urka dhalinyarada qayb kamida oo maskaxdooda iyo fikirkooda ugu mahadcelinno kaas oo ku saabsan ugu duceeyayna kulankan ugu duceeyayna shahaadadii ka baxday deegaanka Burjeed ku baxday si wada jir ah aragnaa inaan quraan akhriyo ugu duceeyno waxa rabnaa inaan mahadcelinno dadka soo kasho shaqeeyay barnaamijkan sidoo kale waxa goobta ka hadlay qaybaha kala duwan ee bulshada iyo Xasan Mahdi oo ah agaasimaha arrimaha bulshada degmada Gurceel sidoo kale uma soo istaagay inaan hadda ka taariikhiyama wax ka sheego dadka meeshaas ku dhintay maadaama la yeeshay lagu dhawaaqay oo ahay mid ka mid ah dadkii waalidiintooda ku waayay gacanta khawaarijta runtii waa wada dhimanaynaa laakiin inaad ku baxdid gacanta qof qof kasta oo uu xukumi yahay dil waa wax fiican khawaarij qofkii dishana waxa way waa dareemi karnaa wax ay tahay culimaduna waa nooga sheekeeyay in badan diinteena ku caddahay runtii aniga waxaan rabaa duco waxa mudana isleeyahay qofkii xoogaa meelaha qaar ku bax laakiin arrimaha ay kulansadeen markii la fiiriyo waxa ay dhinteen dadkaas ama ay shahiideen aan dhahe maalin dabcan ay bisha mawlid ugu dambeysay waxay gud u hoydeen habeen isniin ah oo markii nabiga uu dhashay ah gacan qawaarijna waa ku baxeen saddexdaas arrin ay kulansadeen maanta jimcaana quraana loo akhrinayaa aniga marka waxaan leeyahay ducada horta waxaan leeyahay dadkaas ilaahay naxariista u siyaadiyo naxariis waa haystaan intaasaan leeyahay kulli anigu waxaan ka mid ahaa dadkii ay saameynta ku yeelatay oo yacni hiidku soo gaaray kulaylku soo gaaraan ka mid ahaa oo walaalkii baan ku waayey kulli dhinaciisana dhulka soo dhigay waa meel aad u cariiriya kulli cariiri agtiisa ilaahay kama ahan laakiinse kulli waxaan idhi walaal ilaahay ku waasiciyo kulli meel ka fiican aad ku bixilaad ma ogin marka qof haddaad dishana waxaa waaye aad tina aad wanaag ku helaysid hadduu ku dilin aad wanaag ku helaysid waxaan balayay qoryaa noo qaada dhalinyaro kulli anigu walaalkay baa meeshaas iga baxay oon ku waayey waana ballanaya axdii aan hore u qaaday inaan usoo aari doono waana soo aari doono qawaarij anugu looma kala hari doono ciyaalkay cubaydiyo qaldeen gaalkii cali dheere intaan cunay cadaab bay jiraan eebe caradii barkii cararay ee caadka maray codiga gaarsiiya Burujeed colkii soo galow lagu calaal saariye casharaadii lowdaan mar kale ku cabirayaay cadka ceelasha koonfureed cudud adoo haysta nimankii carada kaa eryaday ciidda ku cunsiiyey cirbadhiibsigaagii caworay cirida kuu loogay oo calaacalkaagii canjilay kugu cibaadaystay misna ciidankaagii cuslaa cagaf ku aasaayey ayaa kugu casheeyo mar kale ceeb ku daran siiyey qofkii la dirara nimankaas qawaarijta ah waa shahiid ee ku dhinta culimadana waa noo joogtaa waa noo si faahfaahin doonaane qofkii ku dhinta waa ahlu janna waa shahiid waxaan leeyahay marka dhalinyarada aqowtal kiraam dowladdu waxay kula jirtaa dagaal khawaarijta Al-Shabaab dagaalkaas saddex qaybeed uu ka kooban yahay mid waa qoriga waa midka hadda aan maartay maanta aad ka tacsiyanaysaan ragga dhalinyarada ah ee ku shahiiday meesha aad uga duceynaysaan midna waa midka dhaqaalaha dhaqaalo badan ayay qaadan jireen dadka soomaaliyeed waxay ku hayn jireen waxa la yidhaahdo inay qasab uga qaataan dhaqaalaha taasna dagaal ayay dowladda kula jirtaa meel fiicanuna marayaa waxaa laga xanibay dhaqaalihii ay qaadan jireen waxaa kalento lagala dagaalamaya dowladda diyaar u tahay kala dagaalamaysa dhanka fikirka ilaahay kelimadiisu inay noqoto mid sareeda qofka u dhimanaya waa shahiidun fi dunyaa wa fil aakhira waxaa leedahay la yiri shahiid waxaa jira shahiidun fi dunyaa bis la yiraahdo waa qofka u dagaalama liajli riaay istustus iyo sumca iyo ismaqashiin iyo hebelullahi si fiican dhashiika urid yaqaanaa iyo bkmk si fiican u difaac ugali yaqaanaa iyo ninka u dagaalamaahay ninkaasu waa shahiid fi dunyaa bis yacnii aakhira wax uma jiraan wax u jira lama arko qofkaas abu umaama wuxuu soo istaagaa la yiri madaxyadoodiiyo saa u dhooban markii dagaalka lala galay oo la laayay waad ogtiin sayid cali inuuba isti'saaliye wax uun ka unfufay mooye markaasuu inta soo kor isaga wuxuu yidhi sharu qad qatlaa qutiluu taxta adiimi samaa uu yidhi
كوال وحمد لدلو كوال لدلو كوا وشرط بدن هم شر قتلا وحل لدلو وح وشرط بدن تحت الديم السماء اللي جود له حرق جاس أرض لده ما دو جيدا حرق لقى سوق هذا وحل لجوه هس دلو أيه وشرط بدن مين وخير قتيل مد لدلو كان وخير بدن ومن قتلوا واحد كيد دلو فلو في الشهيد كما شرق قاضي هوي مرك هاد الليلة يا خوارج تدت كيد دلو وشهد حديث كاسا أصل وقه وحديث لبع شراء ينقياس اللهين خير قتيل من قتلو كيد دلان خير بدن بالغوف كيد دلان كي يقو الدلان هل كاسا لغو ينشهدين مركز وحو يري كلاب أهل النار هم كلاب أهل النار نار تأهل كيد ايهو ديواي وانا منك هل كاسا لقاري حديث كمركو سيو دي وحي أها أولئي كانوا مسلمين فصاروا كفرة وبسي قرسي نكا اللي يرأيه امام وحوير مركو هورا مسلمين اي هادي كبيدو يقالو بي مركاسا وحا سؤالي سحابي معناها تابعي كورينا وحو يري وركان ما ديقا اسكليب شيء تقولهم يو وشي اسكليه هذا هيا ما يو سمعتو من رسول الله انك مغلوب رسول كان كان مغلوب اسكمالي هانو علماتهم مركو وحان مركو هورا روادينا نمهد عليو لمن كدان يرادها كلن كان سوق من قابيي وقت جريي العقد بحشي مدة أسبوع كله سودي يارينا يوحنا وما سنته أجر الله نكسيه سلوك لو حان ربنا نتعسيه قيسس كي كب حين شو هدد يكون شهيدي ديان كبريوجيت وينجوض بحين دمانت يا صمر الله نكسيه حالنا أنت ماشي كل شهيدنا شهاد الله وأقبله إلى إن حريستي سنعسيه دمانتنا دنا يوم هذا الصومالي ذي كبحنا سمر إيمان الله نقول سيدمانته. دوانا يا حيد مركي دجال سدح جهاء. أي الشباب كسوه قادين ديجان كبروجيت. كاسوق سارح وجن لكو جرسية كوحداس. على فرح حسن راديا تي في كشبيلة.